السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كونكشن كاي روحن مر لوات ايام في رنينا وحان ربا انان وجواو عبد الناصر الزولا اما سولو بورت هذا الذي سي او مانت لايف كجري وحياوها سيات كحط لايو ايا وحان ربا سومالي وين ان ان مقلسيو wuxuu isku dhigayaa qof wax fahansan, qof difaacayo. Laakiin hadalaha maanta asaga oo ka hadlayo ma aha mid oo iska keenaysa oo Soomaalida ma aha. Marka hadaladiisi waxaan rabaa in aad maqashaan, fikirkiina aad ka baxsataan, intaan maxallahay aan u jawaabin. Waxaan jeclahay inaan maqashaan horta. Waa maqleysin sooma? Wadanka Soomaaliya marka wuxuu noqonaya sida xuduudka Turkida iyo Syria hadda uu yahay oo lagu loolamay Ukraine noqonaya. Haddii lagu loolamo qofkas waa soo galay. Marka waxaan maqlaynaa Burundi iyo Rwanda iyo Uganda leh anaga xataa dad qaarkood anaga naga soo jeedileen waa rume dad Soomaali ah oo anaga sidaan Soomaali wax Soomaali oo ah oo waxa jooga jubooyin ku nool oo kasoo jeeda Mozambique iyo Tanzania kasoo jeeda Tanzania marka waxay oranaysaa intaas oo dhexaysa anaga iska leh badayna kasoo galaya laakiin Zanzibar marka waxaa la doonayaa in maskaxdaadu ay meel dheer boqoraal sano ay shaqeyso laakiin haddii aad tidaahdid ilaahow maxkamaddan ay ku guuleysataa waxaan necbahay qeyre iyo farmaajo qeyre iyo farmaajo maxkamadda iska male bad iska male iyaga xeerkooda iska male xeerkiina iska male soomaalimarka taas qogaagali laakiin haddii adiga wixii historical facta oo runta oo jira aad ka leexatid waa maqashaa maana April 2009 ayaa balaayadan inagu bilaabatay markii la saxeexay badan Memorandum of Understanding. Marka hadalada iska ilaaliya qaarkood, hadda waxaan hal isbuuc aan ka dhaadhicinay dadka Facebook ku jira bridging loan la bixiyay laga bixiyay Norway ayaa ka dhaadhicinay. Marka erigan marka dadka asaga aas leeyahay Mozambique baa laga keenay, Zambia laga keenay, dadka uu leeyahay dowlad ka hadlimayno waxaanu ka hadlaynaa soomaalinimo. Marka soomaalinimadu waa la isku eeda, waxaa la yidhahdaa ninkan soomaalinimada ma lacag buu ku qaataa. I wish inaan lacag ku qaato soomaalinimada, wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiin waxaan kala dardaarmaya hal mid, dhibaatada ay kusoo gaaraysa waxay kusoo gaaraysaa reerkaagii oo degan marka noo jeer galaya jamaame oo aaray dhulkan soomaalida, waxay soo gaaraysaa reerkaagii oo degan dhulkan southwest, waxay soo gaaraysaa beled xaawo ilaa xeelwaa, waxay soo gaaraysaa reerkaaga ilaan waxaad ogaataa kan xuduudkan unbaana kala jiray oo gumaysi uu sameeyey maahee dadka isla dhashay waxaad arkaysaa waa maxalahay Cabdinaasir Ismaaciil Zola. Marka haddii badan la qaato waxay Soomaaliya noqonaysaa sheekadii suuxaha maska ay wadada halag mareenka ay noqonaysaa. Marka ninka hadda kugu tijaabiyey in uu kugu garaaco gantaalo dadkaada baabuur uu marsiiyo magaalada Muqdisho dhexdeeda Kenyatiga ah markii uu meeshaas uu helo oo saldhig uu meesha ka dhigto uu soo sikado Kismaayo uu viceroy gan Lorman Batro kale u keeno wax dhacay mar haddayba jirtaaba in viceroy uu meel walba u joogo. Kadib maxaa dhacay? Waa la soo soconayaa wadanka Soomaaliya marka wuxuu noqonayaa sida xuduudka Turkida iyo Syria hadda uu yahay oo lagu loolamay Ukraine noqonaya. Haddii lagu loolamo qofkas waa soo galay. Marka waxaan maqlaynaa Burundi iyo Rwanda iyo Uganda leh anaga xataa dad qaarkood anaga naga soo jeedileen waa rume dad Soomaali ah oo anaga sidaan Soomaali wax Soomaali oo ah oo waxa jooga jubooyin ku nool oo kasoo jeeda Mozambique iyo Tanzania kasoo jeeda Tanzania marka waxay oranaysaa intaas oo dhexaysa anaga iska leh badayna kasoo gelaya laakiin Zanzibar ma sheer galaya ana u jawaabay Abdunaasir ay meel dheer boqoraal sano ay shaqeyso laakiin share for me please Abdunaasir Garcia waxaan necbahay qeyre iyo farmaajo qeyre iyo farmaajo maxkamadda Abdunaasir ee Garcia fariinteedii xeerkooda iska male xeerkiina iska male Soomaali oo dhan iska xeerkiina iska male Soomaali oo dhan iska male marka taas qalbigaagali laakiin haddii adiga wixii historical fact oo runta oo jira aad ka leexatid waa tiraahdid oo marka Cabdinaasir wuxuu ilowsan yahay Soomaaliya in ay ku taasho qaarad ahaan wadanka Afrika. Cabdinaasir
wuxuu iloosan yahay dadka asaga aska sheegaayo inay yihiin Zambia iyo Angola. Dadka asaga aska sheegaayo waxaas iloosan yahay inay yihiin dad Soomaali asalkoodna deganaa, weligoodna deganaa, ilaa ay hadda ay degan yihiin waddanka Soomaaliya. Afrika inay tahay qaarad dad degan oo madow, Soomaaliya inay tahay waddan Afrikaan oo ay degan yihiin dad madow. Dadka adi aad ka tilmaamaysid in ay Zambia laga keenay, qofkii kuu soo sheegay ama buuggii aad ku soo akhrisay ani ma garanayo, laakiin aniga waxaan ogahay dadkaas inay ay yihiin dad Soomaali, waddankaas weligoodna ay joogeen waddankan hadda aan maxalaya westernka u bixiyay Soomaaliya. Meeqsanas jiraa waddanka Soomaaliya? Meeqsanas jiraa? Xornimada goormay maxalaya qaatay waddanka Soomaaliya? Isweydii waddanka Soomaaliya hadday kor u boodo 1961-lixyameeyadii, dadka adi aad sheegaysid waa laga keenay Zambia laga keenay ama Mozambiga laga keenay, adi aad leedahay waxaad ilowsan tahay cambiyaashoodii awowyaashooda ay abuureen in ay weli ay taagan yihiin waddanka Soomaaliya. Marka dadka adi aad ku tilmaamaysid dad oo la keenay ama ay yihiin dad gumaysiga keenay, way ka badan yihiin dad la keenay. Cabdinaasir, dad gumaysiga keenay way ka badan yihiin waxay joogaan inta oo maxallahay ee Afrika, inta oo Soomaaliya dhan ayay joogaan, Itoobiya ay joogaan, laakiin dadkaas ma ahan dad la keenay, dad gumaysiga keenay ma aha, waa dad maxalay gumaysiga ugu imaaday waddankaas. Aan ku baro waddankaas Soomaaliya, dadka adi aad leedahay waa dad waddan kale aad siinaysid waxaad ilowsan tahay waddanka Soomaaliya naftirkiisbu inuu yahay waddan Afrikaan ayna degan yihiin dad madow. Dad la keenay ma aha, dad la keenay saas ma aha. Ilen 18 gobol waddanka Soomaaliya la yiraahdo way degan yihiin, ilaa iyo Itoobiya ay jiraan. Dadka aad umalaynaysid dad la keenay, haddaad adi aad umalaysay aragtidaadii fikirkaagii inuu yahay ama inay yihiin dad la keenay, dad la keenay maaha, waa dad u dhashay waddankaas, waa dad weligooda joogay waddankaas, waa dad usoo halgamay waddankaas, waa dad waddankaas Ilaahay ka awooray. Taas ogaaw Cabdinaasiro, taas ogaaw ee ha samayn khalqeywanta Soomaaliya, ha samayn, ha ka qayb qaadan inaad Soomaali aad ka dhigtid jinsiyad. Soomaali jinsiyad maaha, Soomaali dad isku eg maaha. Ha ka dhigan, ha ka dhigan dad isku eg oo jinsiyad oo hal midib ah ma aha. Soomaali waa waddan, Soomaaliya waa waddan. Cabdinaasir Zola adaa kuu sheegaya, dadkaas weligood ma noqon dawadhilaf, dawadhalif. Maanta fiidiyoyaashaad markaan fiirsaday waxaan ogaaday qof uu yahay ka baqooyo dad kale. Aad ka cabsanoysa waxaad aw leedahay aad dadkaas waxaa laga keenay asalkoodii, waxaa laga keenay Zambia laga keenay maxalay Nigeria laga keenay, laakiin waxaad ilowsan tahay magacas hadda adi aad sheegaysid Zambia, Uganda, Tanzania, adi aad leedahay cumri ahaan ayagaa ka weyn. Cumri ahaan Zambia meeqsana jirtaa? Meeq jiro waa Tanzania adi aad leedahay oo westernka u baxsaday, meeqa sana ayay jirtaa? Ayagana meeqa sana ayay waddankaas Ilaahay ku dhalisay? Marka Soomaali ha kalqeeban, dadkaas ma ahan dad oo maxalay gumaysiga keenay ma ahan, dadkaas waa dad Afrikaan ah, waxay joogaan waddankoodii oo Afrika ah,
waxay joogaan qaaradoodi oo Afrika ah. Waxay ku nool yihiin the Horn of Africa. Africa, Horn of Africa. Geeska Afrika ay ku nool yihiin ha ka dhigin dad la keenay. Dad la keenay ha ka dhigin ma aha dad la keenay ma aha. Dadkaas waa dad waddankaas asal iyo isirba ay u leeyihiin ay ku dhashteen waddankaas. Waa dadkii u dagaalamay xorlamadii, waa dadkii fikirkii ahaa keenay SYL. Ha ilowin jiritaanka Soomaalilamada. Dadka adi aad leedahay dad waa Tanzanian, waa Burundes, waa kaas waa aragtidaadi. Laakiin way ku duwan tahay taa. Aragtida adi aad sida adi aad u fikiraysid maahan. Hal cadeen keen dadkaas in la keenay dad la keenay ay yihiin. Cadeen hal habo buuq joqraafi ahaan noogu keen aan aragne. Ilaan dadka la keenay waa dad yaray noqon karaan. Dadka adi aad maanta adi aad leedahay Rwandeska ama Ugandeska oo adi aad leedahay asalkoodi waa dad Soomaali ah. Markaa leedahay maxaad ku jeedaa, maxaad ku wadaa ma midib ahaan way ku eg yihiin aad ku wadaa. Afrika waa qaarad. Afrika waxaa la yiraahdaa dadka ma madow. Soomaalina waxay ku jirtaa waddanka Afrika. Waxay ka mid tahay Afrikaanka. Waxay ka mid tahay dadka ma madow ayay tahay. Adiga waxaad u qaadato malayna Soomaaliya in ay tahay xoom oo ayaga isku eg maahan. Dadka waa la keenay ay leedahay waddanka ayaga lagu soo gaaray, weligoodna way joogeen. Ilaahana ku dhaliisiyey. Ilaahay ayaa ku dhaliisiyey ma aha dad ibna aadankeena ma aha. Taas ilaahay ku baro Abdiqaadir Abdinaasir. Dad ilaahay maxalay meeshu ku dhaliisiyey waay. Asir maxalay awowgooda 12 ku dhashay meesha, weligoodna way joogeen. Dadkaas maxalahay adi aad leedahay Tanzanian waaye, maxalahay Zimbabwean waaye. Ma isweydisay adiga haddii qof damiir leeyahay, damiir haddaad leedahay oo akhli adi aad leedahay Tanzania meeqa jir waaye? Isweydii example yar aan ku tusaa. Tanzania, waddanka Tanzania maanta la yiraahdo how old, meeqa sano ayuu jiraa? Dadka adi aad leedahay waa la keenay ay leedahayna meeqa sano waaye? Geedihii abuubiyaashooda ay abuureen meeqa jir waaye? Isweydii yaa weyn waddankaas adi aad ka talmaames iyo dadkani yaa weyn? Marka Abdinaasir, waxaan kuu sheegaa ha kala qeyban Soomaalida, tafaariqa ka dhaaf Soomaalida, tafaariqa ka dhaaf. Soomaaliyana waa waddan. Waddankaas dadkii u dhashtay ayaa ku dhashtay. Dadkii oo adi aad leedahay maxalahay Soomaalida Itoobiya joogo waa Soomaali. Dadkii Soomaaliga ahaana waad ka saaraysaa waxaad leedahay waa Tanzanian. Dadkii gumaysiga keenay, gumaysi cid keenta malaha. Dadkaas mudow oo jareerta ah Soomaali ayagaa lagu soo gaaray, ayagaana lagu gumaystay, ayagaana u dagaaltamay. Ma ahan dad la keenay. Ha ka dhigan dad la keenay. Soomaali oo la keenay xag ma aha. Dad la keenay waa jiraa. Run haddaad sheegaysid 2019 ka maanta aniga aan joogno ayaa Soomaali dad imaado. Maad ka hadashid run haddaad sheegaysid. Arintan Kismaayo adi aad leedahay. Kismaayo maanta dada qaxootilima ka imaado oo Soomaali u ahayn oo waddankaas u dhalan oo usoo halgamin weligooda arkin 2019 ku ugu horeyso. Maxalay Soomaali waayo xurlamada ay qaadatay ilaa ay hadda dadaa soo galooyo. Maad ka hadashid kuwaas maad dhahdid waa ajaanib. Maad dhahdid marka adi aad dad oo maxalahay oo Soomaali ah waddankoodi joogaan, dhulkoodi joogaan, beertoodi ay dhex fadhiyaan, aad ka tilmaamayso waddan kale. Aad leedahay dadkaas waxaa keenay gumaysiga keenay. Gumaysi ma keenin. Gumaysiga waddanku wuu uga yimid. Wana waa maxalahay waa ku gumaystay waddankoodi ay joogaan. Dadkaas adi aad leedahay Tanzania laga keenay, Tanzanian maaha, waa Soomaali. Tanzanian
ma ahan waa Soomaali. Soomaali ay ku dhisteen Ilaahay ku dhalisiyey, Soomaalina way, Soomaalimoodna wan way ka faanaan, marna ma noqon dad dawadhilif ah. Dawadhilif ma ahan dadkaas. Adi aad u malaynaysid inay Tanzanian ay yihiin, ma aha dawadhilif maaha. Baqitaanka maanta adiga aad kugu jiro oo adiga aad ka baqaysid Afrikaanka kale amay arkaan aad leedahay waa ogahay, waa isgaraneyna. Adiga maanta waxaad maxalaya yufiya, waxaad ka baqaysaa Afrikaanka kale amay arkaan. Hadday arkaan waa noo dhammaatay bis. That fear you bring it. Adiga ayaa keensatay Kenyatiga maanta adiga aad ka baqaysid ayaa keensatay. Kenyatiga maanta adiga aad ka cabsanaysid adiga ayaad keensatay. Burundeska maanta adiga aad ka baqaysid oo aad leedahay beri dadkan amay arkaan, adiga aad leedahay dadkan dad oo ma ahan la keenay ma aha. Waa dad Soomaali ah, waa dad Afrikaan ah, qaarada Afrikan ay ku nool yihiin, waddankoodana ay ku nool yihiin. Waddanka Afrika waxaana loo yaqaanaa dad mudow inay ay u badan yihiin. Meesha ay joogaan waa waddan Afrikaan. Qaarada ay ku nool yihiin waa waddan Afrikaan. Ayagana waxa waaye waa dad Afrikaan. Intee laga keenay? Meesha laga keenay oo adi aad leedahay Abdulqaadir Cabdinaasir Ismaaciil Soola ka magacdeed, dadka adi aad umaleynaysid waa la keenay. Adi aad leedahay xaggee laga keenay? Qaaradee laga keenay? Soomaaliya ma qaarad kale goona. Aadna bar rabtaa Soomaaliya haddaa ogtahay iyo haddaa ma ogtahaybo waxaad ogaataa. Maanta Soomaali waxay ku taashaa qaaradda Afrika. Soomaali waxaa ku nool dad mudow ah, waxay yihiin dad mudow ah ina ay yihiin ayaan kuu sheegayaa. Sidii Afrikaanka kale dad ahaanna saasay yihiin, dad ahaanna saasay yihiin. Ma ahan Soomaali midib ma ahan, ha ka dhigan Soomaali midib. Soomaali waa waddan. Sidii Afrika, sidii Kenya ay tahay ayay Soomaali tahay. Sidii oo maxallahay Itoobiya ay tahay ayay Soomaali tahay. Ha ka dhigan Soomaali midib midib maahan. Soomaali lahjad maahan. Soomaali maahan jinsiyad maahan, waa waddan. Qoom maahan, ha ka dhigan qoom. Dadka adi aad umaleynaysid in oo maxallahay gumaysiga keenay dad la keenay maaha. Dad waa weligood joogay meeshaas, Ilaahayna ku dhaliisiyey, Ilaahay haddana way maxallahay way ku nool yihiin. Adiga waxaad arkaysaa kaliya maanta jubbooyinka, jubbooyinka way ku weyn yihiin. Ilaa iyo Itoobiya ay jiraan waad garanaysaa. Ha iska dhigan qof jaahil ah, ha iska dhigan qof jaahil ah. Dadkaas waa dad Soomaali, waa dad Afrikaan, waxayna joogaan waddankoodii, waxayna joogaan qaaradoodii. Waa qaarada Afrika sidaan ognahay, adna ogtahay anaa ogahay. Afrika waxaa loo yaqaanaa dadka mudow qaaradoodii ayaa la yiraahdaa Afrika. Soomaalina waxay ka mid tahay dadka mudow waddankoodii. Dadkaas maanta adi aad umaleynaysid in ay yihiin dad Tanzaniyaana, Tanzaniyaana maaha. Haddaa adi aad umaleynaysid dadkaas dad oo maxalay Kenyati ah, haddaa umaleynaysid dad Kenyati maaha. Waa dad Soomaaliya oo joogo waddankooda joogo, oo joogo qaaradooda joogo. Waa dad Afrikaan ah, waa dad mudow ah, meeshii Ilaahay ku dhalisiyey ayay maantana joogaan, weligoodna way joogaan. Ha isku dhaadhicin inaad adi aad ka tirtiri kartid, wax ka tirtirmaayo malahan. The fear you have of Kenya, that's of you. Baqitaanka adiga Afrikaanka maxalay Afrikaanka kale adi aad ka qabtid oo adi aad umaleynaysid waddanka Soomaaliya inuu yahay midib inuu yahay, haa moodin, midib midib maahan. Isku akaasha maahan Soomaalinimo. Dadka oo maxalahay Rwandeska ah oo Kigali joogo oo aad leedahay Soomaaliya u eg yihiin, kuwaas wax ma ku qabanay. Soomaalida waxaa Soomaaliya 18 kaasito maalay gobol oo maanta maxalahay waddankaasito oo maxalahay adduunweynaha u yaqaan oo u yaqaano Soomaaliya inay ay tahay
جغرافيا هان هيستوري هان ودن وكيالو خارطة أفريقيا أي دقنيهن دد مدو أي دقنيهن هاومودن صومالي إن أي دقنيهن دد عربا هاومالين صومالي إن أي دقنيهن دد عدانا صوماليا وحا أسكله دد مدو وأسكله وحا ندقن دد مدو تاس أغو عبد الناصرو تاس أغو hakadegan dadkaas adi aad umuleynaysid in ay yihiin wadamada kale in laga keenay aad ay umuleynaysid kama iman tanzaniyan maaha kenyati maaha nigerian maaha waa dad soomaali ah wadankaas u dhistay wadankaas ay joogan wadankaas gumaysigu ugu imaaday weligoodna way joogan ilaahana ku dhaliisay taas ilaaha ka baro horta marka ugu horeeyso tanka labaad ma han hatada adiga inaad gashid afaaraha maxalla jubooyinka way kuma qusayo jubooyinka qofka qusayo ayaa ku hadli kara maba u dhalan be goboladaasayta maba u dhalan be why you don't want to talk the place that you don't even know you don't know their village their cities you don't know ma garanaysid jubooyinka ma garanaysid inaad ka hadashitataan maaha waay aqoon uma leedid weligaaga ma tegin haddaa kugu horeyso 2019-ka aa maqashay kismaayo jubooyink haddaad maqashay marka wax adag aad garanaynin inaad ka hadashid waa laga fiican yahay jubooyinka uma dhalin ma ka imaanin ma garanaysid weligaa indhahaada ma saarin waa maqashi keliya waxaad maqashayna dhibaatadan ayaa leedahay waxaad maqashay dadka oo maxalay oo Soomaaliyeed oo Soomaali joogan ina oo maxalay Tanzania ay yihiin ayaa maqashmi ah adiga ma khajir ayaa tahay adiga dadka aad leedahay waa la keenay aad leedahay ya kharni ahaan way kugu weynayeen abuugaada ka weynayeen abka abkaaga ka weynayeen ay joogeen weligood ma ahan reer guura ma ahan Abd Nasser dadkaas adi aad umaleynaysid Tanzanian adi aad umaleynaysid dad oo reer guura ah ma ahan reer guuraha ka tilmaaw Tanzanian waa iyo Ethiopian waa iyo reer guuraha ayaa wadan lahayn dadka reer guuraha ah ayaa milkas ay galaan ayaga wadan lahayn laakiin kuwan wadankooda ay joogan ma guuraan wiiligoodna waxa way wadankooda ay degan yihiin dhulkooda ay degan yihiin abka ab abka ab Israa'il u leeyihiin waddanka Soomaaliya beertooda ay dhex joogan goboladooda ay dhex joogan guriyashooda ay dhex joogan laakiin ma dad Soomaali ah inaad maanta aad ka tilmaantid waddan kale haddii qof aqoon leh aad ahaan lahayd ma dhihi lahayn dad la keenay waaye gumaysiga dadkii keenay waaye gumaysiga dad ma keenin waa ku kor iyumid oo isku day inuu ku dhex gumeesto waa dadkii loo gumeystay waddanka Soomaaliya adi aad umaleynaysa in ay yihiin Kenyati ama Tanzanian aad umaleynaysid waa dadkii lagu soo gaaray oo gumeysiga ku kor imaaday oo ku dhex gumeystay oo haddana iska eeriyay waa dadkaas ana ku baraayo marka Soomaali waxa maanta maxalay afrikaanka kale oo nagu soo urdaayo kal qaybanaanteena waay Abd Nasser ana ku sheegay kal qaybanaanteena ayaa maanta Soomaali oo awood daradeed la arkay loo jeedo waay wax kala maahan taas oo kan waxa sababay satan maanta ali aad ka hadleysid dad Soomaali ah aad leedahay Soomaali ma ahan waaw dad la keenay ma aha weligooda joogen ilaahana ku dhalisi marka waxaan ku barayaa Afrika waa qaarad ay degan yihiin dad mudow Soomaaliyana waa wadan ay degan yihiin dad mudow dadkaas adi aad umaleynaysidna waa dad Soomaali ah oo dad mudow ah qaaradooda ku nool wadankooda ku nool ana ku baraayo ma ahan dad la keenay ma aha dad weligooda joogo way joogeen Abd Nasser way joogeen ilaan waxaa jira waxyaabo barkood adi aad inaad isweydiisid
geedihi awowiyaashooda ay abuureen ya mid kalaan ku tusay Cabdinaasir geedihi awowiyaashooda ay abuureen maanta qiyaas ahaan waxa lagu tilmaamaa inay jiraan 300 sano iswaydi geedka ninkii abuuray oo geedkii 300 sano jiro geedka 300 sano jiro iyo ninkii abuuray yaa weyn Cabdinaasir igu soo jawaab yaa weyn geedkii ninkii abuuray geedkii ayaa wuxuu jiraa da ahaan 300 sano uu ku yaala ilaa hadda waddanka Soomaali la yiraahdo oo geedahoodii maxallay beerahooda ay faystaan waxyaabaha qaarkood markaad ka hadlaysid waxaa loo baahanyahay inaad ka fikirtid ma fikiroosid fikir ma ahan dad awne maxallahay Kenya laga keenay maaha ma aha dad Tanzania laga keenay maaha waa dad u dhashtay waddankaas waa dad joogi jiray weligood waddankaas la yiraahdo Africa maxallahay Soomaaliya waa dad Soomaali waa dad madow waa dad degan qaaradooda degan waa dad degan waddankooda degan Cabdinaasir dadka adiga oo maleeynaysa reer guura maaha reer guura ayaa yimaado Soomaaliya marna baxo marna yimaado ayaga ma baxaan mana imaadaan waa joogaan weligood reer guuraaga ah ya dadka oo Soomaalida ah oo reer guuraaga ah ayay imaadaan waddanka Soomaaliya oo haddana ay baxaan kuwaas ayaa lagugu baahnaa maanta inaad dhaadid waa dad imaado laakiin kuwan ma ahan dad imaade ma ahan ma imaadaan lama keenin weligood ayay joogeen oo u dagaaltameen maxaa la xurlimadii ay u dagaaltameen maxaa lahay waddankoodi ay jecel yihiin ilaa hadda waddankoodana jecel yihiin ay ka kalsoon yihiin inay Soomaali ay yihiin ayna weli ay ka sii kalsoon yihiin inay yihiin dad mudow ah inay yihiin maanta waxaa leedahay Facebook inaad soo fadhiisatid ya cabsi adi aad ka qabtid afrikaanka kale aad u leedahay haddii oo maxalay kenyatiga oo maxalahay ee arkaan dadkan ay arkaan dadkan hadday arkaan waxaa la yiraahdaa waa waddan oo dad oo maxalay afrikaan way kenya waxay dhahaysaa kenya waxay dhahaysaa kismaay baanaga askale ayaan dhahaynaa why that's why you fear waa cabsanaysa waxaad ka boqoysaa afrikaanka kale aad ka boqoysaa amay arkaan dadkan saas ma dadkan waa dad Soomaaliya waddankooda degan qaaradooda degan waa dad afrikaan ah afrikaan lamaadooda ka kalsoon marna ma dhihin afrikaan ma nihin Cabdinaasir waa ogtay they never say that we are not Somali waqti kasta waxay ka kalsoon yihiin and they love to be Somalian. They love their country. Waddankoodi wax ka jecel ma lahan. Waddankoodi way jecel yihiin. Dadka adi aad umaleynaysid dad la keenay adi aad umaleynaysid maahan dad la keenay. Waxa waayo waa dad meesha Ilaahay ku dhaliisiyay waay. Goboladooda joogaan, beerahooda joogaan, ambahoodi maxallay ay dhex joogaan. Dadkaas dad la qarin kara ma aha Cabdinaasir Zola Cabdinaasir Ismaaciil dadkaas ari aad umaleynaysid dad gumeysiga keenay ma ahan gumeysi ma keenan waa ku dhisteen ciidasay ku dhisteen meeshaasana lagu yimid waa dad afrikaana Soomaalina waa qaamala waddan afrikaana dadkii ku noolna waa dad afrikaana Soomaali waxa ku noo maxallay adduweynaha juqraafiga ahaan wuxuu sheegayaa inuu ku yaalo the horn of Africa in ay yihiin the black people in ay yihiin dad mudow in ay yihiin marka dadka adi aad umaleynaysid in gumeysiga keenay gumeysi ma keenin ee gumeysigu wuu ku kor yimid ayagoo meesha ay joogaan ayagoo joogo ayuu gumeysigu yimid oo lagu gumeystay oo loo garaacay oo ay u dagaaltameen that you don't know adiga taas ma ogtid geedihii abuubiyaashooda abuuray ayaa 300 sano laga tilmaamayaa
maantan waxaa leedahay dadkii gumaysigii Tanzania laga keenay, dadkii gumaysigii oo Burundi laga keenay. No, way ka da'weyn yihiin wadamada adiga maanta. Adiga af Ingiriis ahaan adiga aad ugu sheegaysid, weydii Google waa kuu sheega xurlumada oo Kenya goormay qaadatay, xurlumada Soomaaliya goormay qaadatay, xurlumada Tanzania goormay qaadatay, xurlumada maxalay Nigeria. Dadka adiga wadamada adiga ay sheegaysid da ahaan ayagaa ka weyn, weligood way joogeen waddankan Soomaaliya. Maanta Soomaali la yiraahdo intii Soomaali la aqoonsanin 1961-kii ama 1960-kii ka hor way joogeen. Abdinaasir gumaysiga inta uu yimid, gumaysiga ma keenin, dad gumaysiga keena ma aha. Marka aragti fiirmo kala kugu dhiman adiga, dadkaas adiga oo malaynaysid ee Tanzania, adiga oo malaynaysid dad yar ma ahan. Dad la keenay waa la garanayaa, waad socotaa, waad fahmi kartaa. Dad la keenay waa la garanayaa, waad fahmi kartaa. Dadkii la keenay waa dad yar. Dadkan ilaa ay waxay bilqisan yihiin ilaa Ethiopia, ilaa Ethiopia khalaaf ay jiraan. Dad la keenay saas miya? Dad la keenay ma aha, waa dad u dhashtay meesha Ilaahay ku dhalisiyey. Waa dad Soomaali ah, ayna ka kalsoon yihiin inay ay yihiin dad Soomaali ay yihiin, ay yihiin dad mudow ay yihiin, ay yihiin wadankooda ay joogaan, qaaradooda ay ku nool yihiin. Laakiin ma ahayn maanta inaad dhahdid dadkaas sidii oo maxalay reer baadiyaha sida u hadlo oo kale aad u hadasho maanta. Abdinaasir Zola sheer garee Garcia, Zola maanta waxaad u hadashay reer baadiyaha, reer guuraha si u hadlo, beeraha noo fali jireen iyo nin beertiisa falanayo. See beertaada ku maclay beertiisa, dad nin beertiisa dhex nool. Adiga maanta waxaa laga yaabaa Turkiga inaad joogtid. There are a lot of people are Turkish, they are farmers. Hadday beertooda ay falanayaan adoon miya, shaqadaadi adi aad qabsanays adoon ma noqotay, yaana adoonsaday, yaana keenay. Dadka aday umaleynaysad waa la keenay, aad leedahay yaa keenay. Gumaysiga waa ku kor yimid waddankooda ayagoo joogo, qaaradooda ayagoo joogo. Gumaysiga ay maxaa ku kor yimid, waa iska eriyeen. Dadkii imaaday Soomaaliya, dadkii imaaday waa dadka reer guuraaga ah, kuwa adi aad umaleynaysad adoonsiga laga keenay, aad umaleynaysad reer guuraa maah. Waa dad meeshooda degan, waa dad Ilaahay meeshooda ku dhaliisiyey oo Soomaali ay yihiin. Soomaalina waxaad umaleynaysaa adiga maxalay midib, Soomaali midib maaha, Soomaali isku akaashi maaha. Sidii adduunweynaha maxalay adi aad maxalay hadaladaada waxaa ku jiray dadkaas Itoobiyaanka ah waxaad tiri Soomaali waay, dad Burundis ah waxaad tiri kuwaas Soomaalida u eg. Dad Soomaali ah waddankooda joogo, qaaradooda joogo, waxaad rabtaa inaad ka saartid Soomaalinimada. Meeqa jir ayaad tahay? Ayagana meeqa sano ay ku nool yihiin? How many maxalay centuries ay ku nool yihiin meeshaas? Weligood ay joogeen? Weligood. Abdinaasir Zola, anaa kuu sheegaya dadka adi aad umaleynaysa dad la keenay, dad la keenay ma aha, way ka badan yihiin dad la keenay, way ka badan yihiin. Waa dad gaarayo marka ugu yar tahay 7 million gaarayo, anaa kuu sheegaya. Marka dad oo maxalahay ay ka weyn tahay way Soomaalinimada. Weligood ma noqon dawadhilif, dawadhilif 1960-gii Soomaali waagii xurlimada ay qaadatay ilaa ay hadda. Anaga dawadhilif waxaan u naqaanaa reer guuraaga dawadhilif ah, reer guuraaga ayaa dawadhilif ah. Mar mudow raaca, mar carabus raaca, mar cadaanas raaca, mar maxalay briti ingiriisis raaca, mar italiyaanas raaca, mar maxalay faransiis raaca. Reer guuraaga iyo dadka maxalay beeraleyda ah oo waddankooda degan ma ahan dad dawadhilif ah, ma ahan dad la gadan karo, dad ka kalsoon yihiin waddankooda. Waa ay fahansan yihiin qiimaha uu leeyahay waddankooda. Abdinaasir Zola adankuu wadaa, ha ka dhigan dad oo maxalahay la keenay. Dadkii la keeno,
ama dadkii soo waddanka Soomaaliya dadkii oo imaadaan oo maxaa lahay guuroma degaa ah waad garanaysaa, adna waad garanay, adna waa garanaa. Maa sheegtid kuwaas? Haddaad run aad sheegaysid, haddaad run aad sheegaysid Soomaalinimo kugu jirtid, dadka oo maxaa lahay guuroma degaha loo yaqaano oo mar kasta qaxoot sanad kasta ay every year they are refugees qaxooti ay yihiin immigrant meel kasta ay ka yihiin, kuwaas maa sheegtid aadaad kuwaan waa yimaadeen? Dad waddankooda degan, qaaradooda degan, beerahooda degan ayaad waxaad rabtaa Soomaalida inaad ka dhaadhicisid, aad uga gadid inay yihiin dad la keenay oo gumaysiga keenay? Ma aha, way ka badan yihiin dad la keenay. Waa dad Ilaahay meeshu ku dhaliisiyey, waa dad Soomaali lamada ka weyn, dad rufiyaan ah ma aha, dad dawadhilaf ahna ma ahan. Dawadhilaf waxaan leh anaga maanta uu u naqaanaa reer guuraaga inuu yahay dawadhilaf. Mar kasta uu raacaa carabu raaca, mar waxawaaye gaalus raaca, mar waxawaaye mudowu kalas raaca. Laakiin dadkan waa dad ka kalsoon yihiin Soomaalinimadoodii, waa dad joogaan qaaradoodii, dad joogaan waddankoodii. Gumaysiga wuu ku yimid, waa ku kor gumaystay, waa u dagaalameen, ma ahan dad la keenay. Geedihii aboobayaashooda abuuray ayaa 300 sano jiro. Dadka aad umaleynaysid in la gumaysta maalay gumaysiga keena, aad umaleynaysid geedihii aboobayaashooda abuuray ayaa 300 sano jiro. Aboobayaashoodii meeq sano ay jireen? Xisaab, if you know math. Laakiin beent iyo khuraafaadka aad rabtid, dadka Soomaalida aad rabtid inaad isku geysid, aad ka qaybisid, aad ka jajartid, maahan Cabdinaasir Zola. No, waa kaan diidnay. Anaga waxaan nahay dad madow ah oo Soomaali ah, qaaradda Afrika ka yimid, qaaradda Afrikana ku nool. Adiga haddii oo maxaa lahay aad umaleynaysid inaad adiga oo maxaa lahay Soomaali adig aad tahay, marka dib aan ku baara adiga Soomaali inaad dhaheen waay 18-kaaseeto gool hataa kama dhalan lahajadaada markaan fiiriyey. Dadkaadi aad maanta aad ka saaraysid Soomaali maahan, waa dad oo gumaysiga keenay aad leedahay. Yaa gumaysiga keenay? Itla soo aruuriyay gumaysiga keenay maa tiradaas dhan 7 milyan maa gumaysiga keena karo? Waa dad meeshay ku dhisteen Ilaahay ku dhaliisiyey, waa dad Ilaahay meeshu ku dhaliisiyey. Adiga ma qarin kartid? Ilaahay maba qarinba. Why you fear now? Hadda maxaad uga cabsee? Why the fear? Cabsiga maxaa kuu keenayo Cabdinaasir Zola? Cabsiga maxaa kuu keenayo? Why you fear for the other black people? Why you fear for your brothers? Walaalahaada maxaa uga baqay oo afrikaanka ah? Ayaga maa keenay kenyatiga afrikaanka ado maxaa lahay dadka Soomaaliga Soomaalida ah oo maxaa lahay waddankooda joogaan, qaaradooda joogaan, goboladooda joogaan, tuuladooda joogaan, magaaladooda joogaan. Ayaga maa dawadhilif ah? Ayaga maa dad mudow keeno? Ayaga maa Faransiis keeno? Ayaga maa Ingiriis keeno? Ayaga maa maxaa lahay Kenyatiga keeno? Ayaga maa maxaa lahay Jarmanka keeno? Ma aha dad gad maayo, ma aha nimankaas. Adi aad umaleynaysid dad oo maxalay gumaysiga keeno, aad umaleynaysid they are not. Ma ahan dad Afrika kale oo waddanka qaarad kale laga keenay ha ka dhigan. Waxa waaye dad qaaradooda ku nool, waddankooda ku nool, weligoodna ay ku noolaayeen. Waa dad oo ogol mudowlima inay yihiin dad mudow ah, inay yihiin dad mudow ah, inay yihiin dad Soomaali ah, asal ahaanan Afrika ay yihiin, qaaradda Afrikan ay ku nool yihiin. Cabdinaasir Zola alan kuu sheegaya dadka adi aad umaleynaysid aragtidaadii, in your opinion aragtidaadii, yaa waxaad umaleynaysaa in gumaysiga keenay? No, gumaysi ma keenan, weligooday joogeen. Ilaaha meeshu ku dhaliisiyey, Ilaahay ayaa meeshu ku dhaliisiyey. Waa dad ka weyn Soomaalinimada, ay jecel yihiin waddankoodi, marna uma noqon dawadhilaf, marna ma noqon dawadhilaf. Walaa gaal, walaa muslim, yaa yahuud, marna uma noqon dawadhilaf.
افريكان ومنقن دو ديلف وحواي دد اي جعليهين خاردو دي ووضن كو دي مقالدو دي تولدو دي يدد كو دي جعلوا حكاديغن دد قميسيغ كيناي قميسي ما كينن اي قميسيغ وكو يميت ددك لك او لكينو ددك محمد سياد بارا كيناي او ددك محمد سياد بارا صومالي كيناي ادي وا اكتاي dadki maanta 2019 ka oo imaanay wadanka Soomaali imaanay adiga waa ogta kuwaas ma u sheegtay Soomaali ween kuwaas inaad u sheegta ay kugu fiicnaad laakin dad abuuriyashooda geedki ay abuureen oo 400 sano jiro ayaa maanta waxaan nartaa inaad naga daadicisid yaa in la keenay dad gumaysiga keenay Mozambik emailahaas laga keenay Mozambikian mini we are not from Kenya. We are not from Tanzania. We are African and we are Somalis. We born there. We were there. Before they colonized, we were there. Before they called us Somali, we were there. Maahan dad la keenay maaha. Dad oo maxallahay haddii la oo loo bixiyo wadankan oo Somali la yiraado intii Somali la dhigi jirin ko hore dad joogo way. Ilaahay nagu dhaliisi. Somali na waanahay. Africano waanahay Soomaalina waxay ku taashaa the horn of Africa qaaradahan waxa loo xisaaba inay yahay wadan afrikaan ay degan yihiin dad madow ana ku sheegaa wa idin salaama no share garaya Abdinaser Zola ee Garcia farintan marka Soomaalida hakal ka qeyban Soomaali maanta ayaga ba ka qal qeybsan maanta ayaga ba maxalay ka kala go'san mid kale hanu ugu diran mid kale hanagu darin aniga manihi dad oo maxalay gumeysiga keenay manihi anaga waxaan nahay dad afrikaana oo Soomaaliya oo konol xaaradoodi wadankoodi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Second hit my man, I day out caba. Look at that, second hit my man, I know by law, that I oxygen. Second hit my man, I fuck it, some more oxygen. Second hit my man, that can't even get your oxygen. Second hit my man.